na parada com sonho. Ontem da Gaila, o sol com arcaí, arcaí, o quiqueia. O quiqueia, ala quiqueia, yarbu quiqueia, alô. كي أن أحشي أسماء يحشي دبي وأن جورسدي الله بدينا عورة بدرت يا دوب أو نكاح قبلته نكاح وطلقته أو ندحمر الله بدينا عورة بلشكم هرية تكاس ها هاستي ده يا الناس هيجا يا جرك هيجا أيون نكاسي مهر سدي أنا كنا وحن مهر سدي بهالكيسة يا بلا كيسة يا كركيسة يا قفور كيسة أنت كذا لا أنا كذا مهرسة مهر كبار الله ولا شو كذا إحدى عين وده سعب ها عيبه تبي تسمع ولا عيبه حملا يا حملا ولا عيبه على سيد طاح ولا عيبه وار واحد يجلس في الصومالية أنت ما الفري ستان كله عندك عتير بتر أضن أختار رتسة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارته الشرفت له مركزته جوكتن وحان ربا هالكاني إنان إدوكسو قد بيو حالده إيا واراركي ودن بيي قبل دي فنانة دهيد جلاغة هيد سفية توسمو هالكي أي وحمريين حالي حالده ودن بيي أي عمتقنا وحا أي مريان إن باريتان فربضاني أي سمايين بوريسكا دولة ديغانكا لعجنا لدول لجاي إن متغنى عدي عيسى عجون إن لسوق بتو أه أيدي سنة كو أيدي سن إن مقالو أن شحماء وكفى فيي إن حاس كيستي شرفت لهاد هو يدي سوماليات تاسي أو دتك سوماليات أي آت هو جبتين لنا يابن كنا نقطي وح فجع يا مكاك أه أي حتى رج يدمر إسقبو أي كرشكيين هذا حالدي ودنبيي أي واحد أي مريان مركي باريتانا بدن السمييي تذكر باريتانا ده سي سمين يي لنا السعودي جوجل مابكا وها ما تغني كم ده عبد الناصر الصلا أو وذا أكتهين إن استقلفتي سوية تذكر كحل دير بنك أي تيجا سومالي ده إن باريتانا بدن وسمييي أي ما تغني وها وقادي إن دير دبو إن تكتشجا إن حتى سومالي لنا قير كم ده إن وسكمري شلي ما يلا بدنا أو مرينا لسوي بندقي إن إلى أي حد أنا أقولي لوحة جو لكن يوتيوب رب بدن أو سوماليات أي وحة أي كهاليان إليهن وعلى سوق الطي أو جانتا أي لغو دقي لكن أرين تاسي إلى أي حد وح كتشر مرهن أنت يد أن أنت إندينيني أنا متقن دوس عن هدي أرين تا أيد إيه أي دعذنا حلكن أي إن شاء الله يدي كسو كتبين دنا مقال كيسة iyo isaga laftiisa oo ayay sana ah hadii gacanta lagu soo dhigo hadaba een baxsashada Cabdi Ciise Ajun ayaa ma taqana waxa ay keentay dhanka kalena isku dhac ama ma taqanay in hadal lahayn farabadan baraha bulshada waliba qabiilka isaga uu ka soo jeedo iyo qabiilka Safiya Tusmo ay ka soo jeedo dadka ka hadlay ee caanka waxa kamid ahaa fanaanka Macan Hilaac oo isaga ma taqanay u jawaabay dad ma taqanay u soo dirayay in halka ninka asaga ah muqaalada faafii uu joogo iyo digasho ay ku diganayaan reerka ay ka soo joodo Safiya Tusmo taasi oo ku noqotay in markii hore gabadhii la dilay haddana ma taqanay waliba lagu sii diganayo sidoo kale Safiya lafteeda oo hadashayba idan waxa ay sheegto tri arintan iyada ah ugaaska guud beelaha Soomaaliland ba ma taqanay ya hadda ku jiro isagaana ma taqanay loo daayay ee ha looga dambeeyo oo ma taqanay ya arintan yaan la bonboonin laakiin ninka isaga ee gacanta lagu soo dhigo marka laba is saaran gacan ku soo dhiga ninka asaga ee waa gooni oo waa muqaddas taa iyada laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye arimaha kale ee gudaha
laga sameeyo taas ay mataqana ka soo horjeesatay laakiin marna kama isan soo horjeesarin ninkaasi in gacanta lagu dhigo sharciyana mataqana la horkeeno een dadka sida weyn uga hadlay ayaa idana waxa kamid ah een wariyihi weyna jilaagi weyna ee mataqana idana Aamina Muuse Wehli oo in badan ka soo shaqeynaysa laanta af Soomaaliga ee BBC da ya ida lafteeda waxa ay sheegtay in arintan iyada ah ay aad ugu xun yihiin ayna tahay sababta ninka iyo gabadhu ay isku mahirsadeen ee tahay in awradoodu ay xalaal ay isku tahay balse la yaab ay ku noqotay maanta markii aan arkay bay tiri ninki qabay ba ma taqanay leh aniga ka faafinay xumaan oo orojeedo muqaaladada iniga aan sameeyayni baan faafinaya taasi oo ku noqotay argagax iyo makaag dadka Soomaaliyeed weliba dadka lamaanayaasha maadaama halkaasi kala shaki weyn ma taqanay uu awray dadka baraha bulshada aad bay ma taqanay uu kala raayay duwanyin waxa arkaysa rag badan oo ilaa hadda wali difaacayo in inankii dhibaatooyinka inta la eeg sameeyay ee gabadha hooyada Soomaaliyeed sharafta lahaydna ceebteedii bananaanka keenay ragii Soomaaliyeed ma taqanay ceebeyay rag waxa arkaysa wali ma taqanay u durban tumayo oo leh ninkaas isaga ah dambiile ma ahan een ninka asaga ah waa nin eedaysan ah waa in isaga inta uu iskeena sharciiga kasoo garbaxo hadii uu kasoo garbixin iyada dhumaaneysiga iyo cararka hada uu wado uu sameeyay hadii uu ku jiro taa iyada wax ma taqaan suurtagal ah ma ahan waxa yeelay ninka eedaysan way waa in sharciiga ma taqaan la horkeen dadka Soomaaliyeed sida horeba ee ma taqaan dawladda deegaanka Soomaalidu uu codsaday maadaama iyaga lagu sheegay in meeshooda in uu joogo waxay codsadeen maalinta shalay ahayd in ninkan isaga ah Cabdi Ciise Cajuun in loo soo gacan geliyo Cabdi Ciise hadda ma aha beel ma aha ee waa dambiile waa in ma taqaan dambi sameeyay kana sameeyay Soomaali oo idil weey iyo hooyo Soomaaliyeed marka in beel ahaan lagu difaaco wax khald ah weey balse waa in markasta aan difaacno sharafta iyo karaamada hooyada Soomaaliyeed taasi waa in wax kasta laga hormariyo hadii lagu hormarin waayo deemaanta safay haysata barina adiga hooyada bay qabsanaysaa iyo walaasha laakiin markaad maanta arinta iyada ah aad ka dhidhiso kana hortimaado waxa meesha ka baxayo dad badan oo ma taqaanay arinta noocan oo kale ah sameyn lahaa in iyaga laftooda aysan ku deganin ayna sameynin marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa in ay noqdaan mid lagana bixiyo meesha qabiilka iyo qabyaalada loo soo wada jeesto sidii dumarka Soomaaliyeed sumcadooda loo ilaalin lahaa waa hooyinkeen waa walaasheen waa habariirteen waa aydadeen sharaf ka weyn oo la ilaaliyo ma jirto oo nahayntooda marka markasta ku dadaalno in aan ilaalino kuwana dhalay sharaftooda adiga haddaysa ahayn hooyada nin bay hooyo u tahay taa horta xusuuso in badan dadku arkaysa markii la leeyahay waa hooyoyinkeen waa hooyadeen yaa dadka qaar wax ku leeyihiin aniga hooyadii ma aha yes adiga hooyada ma aha laakiin nin bay hooyo u tahay marka ninka ay hooyo u tahay aadna taana kulamid waa hooyada iyo hooyadii isku mid weey marka karaamada iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed markasta aan ilaalino daawada yar intaas aan ku soo koobaya barnaamijkii koobna ee aan ku dulmarinay xaaladii u dambeeyay ee ka soo kordhay Safiya Tusmo intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno waxaan idin kaga tagaynaa Soomaaliya oo mid ah.